booliska Columbus ee dalka Mareykanka ayaa shaaciyay muuqaal la xiriira dilkii Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo ahaa imaamka masaajidka Abu Hurayra ee magaaladaas, sidoo kalena ahaa xogeyaha golaha imaamiyada Waqooyiga Amerika ee Ayna. Booliska ayaa sheegay in qof kasto haya macluumaadka ku saabsan qofka waday gaadhigan jaalaha ee ka muuqda muuqaalka. Booliska u sheegaan lana xiriiraan baabuurkan idii muuqda dhexdiisa ayaa laga helay meydka imaamkan lalaa ee Sheekh Maxamed Xasan, oo ay ku yaallaan dhowr xabudood jirkiisa oo haya. Waxay marti gelinaysaa Soomaalida labaad ee ugu badan marka laga reebo Minneapolis ee Mareykanka. Imaam Sheekh Maxamed Xasan ayaa ahaa imaam caan ka ahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio. Ridwaan Saleeban, Carab Telefishinka Caalamiga Sahan. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.